halkan shir jiraayad baan ku qabanayna haddaan nahay community-ga UK gobolada bariga shirka jiraayadkaas wuxuu daaran yahay arrintan maanta ku soo cusboonaatay wadankii waxaan ka eegaynay waxa ka weyn oo ka culus arrimaha dibadda iyo oo la hawlgeliyay ictiraaf iyo waxyaalahaas aan ka eegaynay madaxweynaha cusub aan dooranay laakiin waxaad moodaa in arrintii ay hoos u noqotay arrintan baaristeena ilaa waxbaa la isbaarayaa wuxuu ninkii ka oo baaray waliba uu siika waan ogolnay waddanka in la jeegaray wax laga baaro oo adeeb kuraya hawlo badan la baaro laakiin waxa ay deeyeen qof walba ka bilaabo halkuu joogo bini'aadamku waxa weeye kulliba qofku dadku cadaalad kuma dhaqmaan qofku waxbuu sheegaa isna iskama bilaabo marka waxaan leenahay akhri cadaalad jirtaa oo nin intaan waayaba cadaalad waxa ku wareegmano anagu cadaalad waxaan leenahay gudaha ka bilow kambaniyada xidhan laga bilaabo madbacadda qaranka cidda loo xiray laga bilaabo ee koortada lagu xiray keebarka la xiray laga bilaabo wasiiradii maaliyadda kala dambeeyay ee aan mar hayna mid hayna laba ahayn laga bilaabo arrimaha dibadda laga bilaabo hawlahaas oo dhan baa la rabaa in la bilaabo laga bilaabo laakiin haddii cid gaar la taageereeyo ama cid gaar la bidhaansado waxa weeye waddanku ka sii darayaa waddankan waddan buu ahaa jira oo dadka la isku hayo madaxweyne waxaan kuu dooranay dadka inaad isku haysid oo dadka aad cadaalad u fashid oo haddii ay kuuro yahay dadku ay bariya galbeed sinaadaan in dadka la kala qoqobo oo in gaarana horumar loo sameeyo in la cadaadiyo loo baahna waxaan leenahay waddanku waxa weeye waa waddan urduna waa waddan aan ictiraaf lahayn arrinta kor nooga qaad waddanku cadow badan buu leeyahay howlo badan baa ku xeeran geeska afrika wax ka socda waan aragnaa markaa waxaan leenahay madaxweynaha dee waddankaada lagu doorto wuxuu kaa saaran yahay ina yaroo meel ka hadlay oo raba inuu soo noqdo cod loo ururiyey markii horena codka loo ururiyey uu ku yimi baarlamanka haddeerna isla soo noqo oo marba qof calaamadinaya marba qof dabagelaya looma doorane adaa lagu doorto xil kaa saaray baan ku leenahay madaxweyne arrintaa kor u qaad oo ka qabo meesha baan kula talinaynaa haddaan nahay haddii ku yahay jaaliyadda UK haddii ku yahay beelaha bariga ta kale waxaan kuu sheegayaa aan ku darsanayaa jaaliyadkayga bari baa nin loo doortay maxaan ku dhahdaaye maayar ayuu ka noqday magaalada berbera waa 60kii waa nima isku family tihiin 6 bilood intaan haysan buu gabay tiriyey dabeetana wuxuu yidhi hartiga howlo kaa doorsadaya hayse calankaaga maanta waxaa tii la mid a ummadda dhan ee somalilan nala degan ee somalilan nagula midkaa ee haddii kuro yahay nafya maalba isku mid nahay inaad tahay oromada ka dhow oromo waxa weeye waa dad aan haddii kuro yahay aan waddan madina la ahayn Ethiopia dad reer somalilan aad tahay oromada ka dhow oromadana waa la soo deynaya reer somalilan la soo deyn maayo oo magaca haddii kuro harti la beegsado oo magaca daarood la beegsado harti daarood bay galaan waddan isku dhalo waddan isku qoysnahay waddan wada degannahay taasna kumay ficneen siyaasaddaada waxaan leeyahay madaxweyne wax ka bedel oo cidda kula talaysa wax ka bedel oo arrinta kor u qaad oo haddii kuro dadka talada wax ka sii oo haddii kuro yahay wixii aan ku dooranay waxaan wax u dhow toona maaha wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu madaxweyne waxaa lagu doortay dalka iyo dadka inaad hogaamiso aad ku dhaqdo cadaaladdu waxay ku jirtaa ninka qaybiyaa inaanu wada qaadan oo aanad noqon qayb shay oo wada qaatay la'anno haddii aad taa ku socoto waxaa iman doonta xilli somalilan meel fog laga raadin doono taasi waa qodob waxaan kala ka hadlayaa dabagalkan la samaynayo waan soo dhawaynaynaa waa si fiican musuqmaasuqa waa in lala dagaalamo dabagal waa in la sameeyo shay kasta oo khalad ku baxay waa in wax laga qabto laakiinse waxa isweydiin leh oo arrin laga xishoodo ah hal beel ayaa la taargad garaynaya wasiiradii hore maaliyadda lama dabagelin iskuulka Sheekh Bashiir oo shakhsi la siiyey oo iskuulkii uu dhistay lagama hadlin ciidamada qaranka ee kootadu ugu wada xidhan tahay cid gaara raashinkooda seenadooda dareyskooda lama dabagelin madaxweyne bal dib isugu noqo haddii waxyaabahaas oo dhan hala sameeyo dabagalka si siman oo cadaalada loo sameeyo taa qodobkaasan kaga gudbaya qodobka labaad ee aan ka hadlayo wuxuu yahay shirkii lagu qabtay buurta gacan libaax aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa walaalahayo beesha garxijis dulqaad bay muujiyeen gobonimay muujiyeen wanaag bay muujiyeen isku mid baanu nahay laba ma kala nihin somalilan isku si baanu ugu wada danqanaynaa hal qodob baan ka hadlaya
waxay sheegeen 65% in beel la yidhaahdo jeegaan ay waddanka haysato waxaa leeyahay walaalaha iyo qodobka waan saxayaa iyaguna way ogyiin 65% waa runtood wax jeegaan la yidhaahdo ma jiro 50% research baanu samaynay baaritaan baanu samaynay xog rasmiya baanu ururinay madax ka kow baanu isdul taagnay waxa noo soo baxday oo aanu cadaynaheedii haynaa 50% inay beesha habarawal ay haysato waxa isweydiin leh beesha habar jeclo 10% bay haysataa waa la xisaabtamaya waxani wax sii soconaya ma aha madaxweyne cadaalad baa lagaaga fadhiyaa isla xisaabtan baa iman doona haddii isla xisaabtan iyo cadaalad la waayo waa lagu kala tegayaa Somaliland ma sii jiray